ilaahay baa mahad iska leh bacd asalaam waxaan halkan la wadaagayaa bulshada degmada xaraale maamulkeedii waxgaradkeeda cabashada ku saabsan in degmadaani aysan helinin xuquuqdii ay ku lahayd dowlad goboleedka galmudug oo ah in ay ka qayb noqoto dhismaha dowladaha hoose ama kownsalka iyadoo degmadan marka hore ay tahay degmo ballaaran isla markaasna dhul baaxad leh oo weyn uu hoos yimaado magaalooyin fara badan xukunta isla markaasna xubno fara badan baarlamaanka galmudug ku leh isla markaasna hadda ka hor dowladda federaalka ay nabadayn iyo waqti badan gelisay alxamdulilaahi nabaddaasoo hirgashay bulshooyinka isdhex galeen kabacdina samaysay tallaabooyin fiican oo xagga horumarka ah iyadoo uu dhisma ka socdo mashruuc weyn oo isbitaal ah isla markaasna meel fiican oo hawshiisu ay marayso sidoo kale saldhiggeedii iyo guryihii maxkamadda garsoorka ay dhisma ku socdo dugsigii sare la dhagax dhigay oo hawshiisu meel fiican ay marayso dadkii bulshada ay ku soo noqdeen dadka inta badanna iskaa wax u qabso iyo dadka qurbajoogta iyo dadka deegaanka iskaashanaya hawshaas ay ku qabanayeen dowladduna qaybteeda ay ku lahayd saas darteed waxaan ugu baaqayaa madaxda dowlad goboleedka galmudug oo ugu horreeya madaxweynaha madaxweyne ku-xigeenka in degmadan xuquuqdeedii la siiyo isla markaasna lagu soo daro degmooyinka loo dhisayo dowladaha hoose iyo golihii deegaanka dowladda federaalka waxaan sidoo kale ugu baaqayaa inay qaybteeda ka qaadato dhammaan cid kastoo ay qusayso waxaan leenahay degmadan waa inay heshaa xuquuqdeeda annaguna waxaan ka shaqayn doonaa insha allahu tacaala oo dowladda iyo cid walba kala shaqayn doonaa nabadda iyo horumarka iyo farsamada ay gaarayso aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaan rabnaa maanta shir saxaafadeedkan inaan ka sheegno oo aan ka sheegno xeraale degmooyinka soomaaliya ay ka mid tahay. Degmooyinkii madaxweyne badan baa ku dhawaaqay madaxweynihii galmudug oo ugu horreeyey oo madaxweyne ka noqdaana waa uu ku dhawaaqay wuuna faafiyey. Waxaan ka xunnahay oo aada uga jirannahay kansalkii loo samaynahayay degmooyinka in xeraalo laga reebo. Waxaan dowladda federaalka iyo tan galmudugba ka codsanaynaa ha naloo sameeyo oo ha naloo ogolaado oo wax naloo kugu diidaya ma garan karno, wax naloo kaga warwareejinayana ma garan karno, ma degmadu iyo xaquuqdeedii helin baa ma naqaan, ma bartilmaameed iyo gaarho annagana saaran baa ma naqaan. Waxa kansal degmadan in looga sameeyo intii kaloo degma lahaan jirtay way ku fadhidaa, ma garanayna kansalka waxa looga hortaagan yahay. Waxaan ka codsanaynaa madaxweyne qoorqoor iyo baarlamaanka dhammaan xeraale kansalka in loo sameeyay rabtaa, mana ogolaan doono kansallaan inaan ku sii jirino. Ha naloo ogolaadaan leenahay, xaquuq baan u leenahay, xaq baan u leenahay, kownsal baanu doonaynaa inaan helnaan doonaynaa. In degmooyinkii kale kownsal laga sameeya iyadana la yska dulmarana wax nala eg iyo wax noo liqmaya midna maahan. Waxaan haatan halkan uga hadlaynaa oo nagu kalifay inaan hadda ka hadallo idaacada inaan ka hadallo waa waxyaalo aan dardareemayno oo badbadan ma wada rabo hadda magacooda inaan ku wada dhawaaqo, laakiin waxaan dareemaynaa wixii la yidhaah galmudug ha laga qabtaba xeraale inaan afku karin baad moodaayo cid sheegaysa marka horeba aysan jirin, markii laysqabsadana waa laydin iloobay. Markay ugu fiican tahay jawaabtu ay noqoto waxaan leenahay xeraale meel la iloobo ama la garan waayo ama deegaanka ama dadka degan ma ahan. Waxaan leenahay dowladda galmudug iyo dowladda federaalka iyo hay-adaha barnaamijka ku shaqada leh intaba ha nalaga daayo haddii la rabo galmudug inaan ka mid ahaano, ha nalaga daayo waa laydin iloobay, waa laydin iloobay. Qofka mar waa la iloobi karaa, qof la iloobana ma noola, way dhici kartaa. Waxaan leenahay ma aqbalayno inaan galmudugna ka mid ahaano waa laydin iloobana ku jiro. Waxyaalo badan baan dardareemaynaa madaxweynaha galmudug mudane Axmed Cabdi Kaariye waxaan ka codsanaynaa, khaas ahaan isagaa jooga hadda
oo dawladdi federaalka nooga sokeeyo naga xiga shaqada asagu inuu u qumo haday dhici weydana asagan ku eedeynayna maadaama asagu federaalkii asagu dawlad goboleed ku xukumo federaalkuna asaga kala xiriirayo ee gobolkan waxaan leenahay oo ku celcelinayna oo cod dheer ku leenahay waa laydin iloobay ma aqbalayno kaagana mid ahaan wayna galmudug waa laydin iloobay waxaan rabnaa marka la yiraahdo deegaan ahaana deegaan weyn baan nahay beelaha galmudug degana beesha ugu fac weyn baan nahay intaa marka la isku daro ma aqbalayna maalin walba waa laydin iloobay jacayl baan idin la iloobay ma aqbalayne hana laga daayo wabillaahi towfiiq xaqiiqdii waa la hadlay hadalkuna in la badiya hadda waxba gooniya ma soo siyaadinahayo waxaan leenahay oon ku celcelinaynaa oo baaq dheer ugu gudbinaynaa oon u sheegaynaa cid kasta oo qusayso oo ugu horeysa madaxweynaheena cusub oo maamulka galmudug waxaan leenahay degmadan aroona wax anagu ma garanahayo runtii ka faquuqay deegaamada la midka ah waxa weeye cid kaste mashaariicda caynkaasa waa loo ogolaaday ilaa degmadan moogiye degmadan marka ma garanahayo waxay ka galabsatay cid kasta oo maamulada soo marta ama hoggaanka qabato waxay ka galabsatay gooniya ma garanayo waxaan leeyahay meesha la yiraahdo degmada xiraale hore uma soo marin wax macaarada oo ka bilowdo ama federaal ha macaarado ama ha macaarado waxa la yiraahdo maamul kaleeto oo maamul goboleed ha macaarado dadka jooga weligay ma arag ayo wax macaaradaya taasna waxay macnaheedu tahay inay dad xalaalnimo iyo xornimo doonaya ay yihiin nabad iyo wacnaan iyo wanaagna lagu wada noolaado saas daraaddeed anagu waxaanaan mar dambe aanaan maxaatiana u adkaysanaynin oo aanaan mar dambe yeelaynin in wax annaga gooni ah nalagu faquuqo ama wax annagu aan mudannahay oon xaq u leenahay nala duudsiiyo mar dambe annagu ma adkaysan doona insha allahu tacaala waxaan leenahay cod dheer iyo cod gaabanba waan ugu sheegaynaa maamulka waana aaminsanahay inay sida si ugu degdeg badan noogu soo jawaabi doonaan anigu kuley waxa weeye hadalkaygu waa intaas anigu oo xaqiiqdii qurba joogta ka soo jeeda meesha la yiraahdo xiraale anigu oo matalaya haddana maaragtaa meesha la yiraahdo xiraale aan ku suganahay xaqiiqdii markaan arkay arrimaha ka jira xiraale oo deegaamada la midka ah aan ka jirinin ama degmooyinka ama maamulka galmudug waa wax waxa weeye aada iyo aada looga xumaado marka waxaan leenahay maamulkeenna waxaan doonaynaa inay u noo dhaga fududaadaan wax annagu aan doonayno ama aan codsanayno amana kululeeyey oo annaga aan markan dareemkeenu uu ku wajahan yahayna ay sidaasi ugu degdeg badan oo uga soo jawaabaan wasalaamu calaykum waraxmatullaahi watacaala wabarakaatu allahuma salli calaa sayidina maxamedi wacala ahli wasaxbihi wasalim dhammaan degmada xiraale maamulka degmada xiraale iyo dhammaan odayaasha dhaqanka iyo aqoonyahanka waan salaamayaa bacd alsalaam maadaama aan ku cusubahay hadda degmada oo aan xagga caasumadda ka imid waxaan aada ula yaabanahay oo aan aada ula yaabanahay dadka degmada xiraale ku nool waa dadka mujtamaca soomaaliyeed dhan walba oo lagu qadariyo ugu mudan haddana ku caanbahay dowlad jacaylka ha xumaato hase samaate ayagoo sidaa u jecel dowladdooda iyo dalkooda iyo deegaankooda in lagu dulmiyaahu waa arrin aan marna aan ku habboonayn bini'aadamnimada marka waxaan codsanaynaa caddaynaynaana in aanu bulsho weynta soomaaliyeed xaqa u leh in ay aayahooda ka taliyaan inay helaan kula deegaan degmada xiraale ay mudan tahay xaqna u leedahay ay uguna mudan tahay weliba degmooyinka sababtoo ah waxaa jooga dad dowladda jecel dad ay ka muuqato in ay dowladnimada jecel yihiin cadaaladda jecel yihiin kala dambeynta jecel yihiin waxaan codsanaynaa marka madaxweynaha galmudug mudane axmed kaari qoorqoor in uu arrintaas uusan ku fashilmin ee uu ku soo caanbaxo ogolaado golaha deegaanka degmada xiraale ma diidi doono mana ka aqbali doono mana qaadan doono in gadaalna loo soo fiiriyo waxaan codsanaynaa in
قفل بو مناسب كيسا قنصدو مدحوينها إيو قولها بارلمانكا إنتبا قولها ديغان كحير عالي وإني دقبوين كالا أولاسنا إن شاء الله والله يبا مهات اسكالي بعد السلام وحان هل كان لو داقة يا بلشادة دقمدة حالة على مامل كيدي وحقرت كيدا عواشادة كسابسان إن دقمدة عن أيسان هيلينين حقوق دي أي كل هاي دولة قولة تقل مدوك أو أح إن أي كاقايب نغطو لسمها دولة دا هوسي أما كونسل كا أيضا دقمدة عن مركة ورأي تهي دقمدة بلاران إسلام مركز نقول بأحد اللي هو وين وهو سيمادو مقالوين فربضان حكمتا إسلام مركزنا حبنا فربضان بارلمان كقل مدوك كله إسلام مركزنا هادا كهر دولة فدرال كا أي نوادين إيو وقت بدين جلسي الحمد لله نبدا صهير قشي بلشوين كي إسداح قلين كبعدنا سميسي تلابوين في عان أو حاجة هرمركة أيضا ودس مكسو عضو مشروع وين أو إسبتال إسلام مركزنا ميل في عان أو هوشي سو أي مريسو سيدو كالي سلدق يدي إيو قريه محكمة دا كرسوركا أي دس مكسو عضو تكسيقي سراء لديه حدقاي أو هوشي سو ميل في عان أي مريسو لدك بلشدها أي كسو النقدين dadka inta badan iska wax u qabso iyo dadka qorbajoogta iyo dadka deegaanka iskaashanaya hawshaas ay ku qabanayeen dawladuna qaybteeda ay ku lahay saas darteed waxaan ugu baaqayaa madaxda dawlad goboleedka galmudug ugu horeeyay madaxweynaha madaxweyne ku xigeenka in degmadan xuquuqdeedii la siiyo isla markaasna lagu soo daro degmooyinka loo dhisaayo dawladda hoose iyo golihii deegaanka dawladda federaalka ah sidoo kale ugu baaqayaa in qaybteeda ka qaadato dhamaan cid kasta ay qusayso waxaan leenahay degmadan waa inay heshaa xuquuqdeeda annaguna waxaan ka shaqayn doonaa insha Allahu ta'ala oo dawladda iyo cid walba kala shaqayn doona nabadda iyo horumarka iyo farsamada ay gaarayso aad iyo aad baa u mahadsantihiin waxaan rabnaa maanta shir saxaafadeedkan inaan ka sheegno oo aan ka sheegno xeraale degmooyinka Soomaaliya ay ka mid tahay degmooyinkii madaxweyne badan baa ku dhawaaqay madaxweynihii galmudug oo ugu horeeyay oo madaxweyne ka noqdaana waa uu ku dhawaaqay wuuna faafiyay waxaan ka xunnahay oo aad uga jirannahay kansalkii loo sameynayay degmooyinka in xeraala laga reebo waxaan dowladda federaalka iyo tan galmudugba ka codsanaynaa ha naloo sameeyo oo ha naloo ogolaado oo wax naloo kugu diidaya ma garan karno wax naloo kaga warwareejinayana ma garan karno ma degmadu iyo xuquuqdeedu helin baa ma naqaan ma bartilmaameed iyo gaar ho annagana saaran baa ma naqaan waxa council degmadan in looga sameeyo intii kale degmada ahaan jirtay way ku fadhidaa ma garanayna councilka waxa looga hortaagan yahay waxaan ka codsanaynaa madaxweyne qorqor iyo baarlamaanka dhammaan xeraale kansalka in loo sameeyay rabtaa mana ogolaan doono kansalaan inaan ku sii jirino ha naloo ogolaadaan leenahay xaquuq baan u leenahay xaq baan u leenahay kansal baanu doonaynaa inaan helnaan doonaynaa in degmooyinkii kale kansal laga sameeyo iyadana la iska dulmarana wax nala eg iyo wax noo liqmaya midna maahan waxaan haatan halkan uga hadlaynaa oo nagu kallifay inaan hadda ka hadalo idaacada inaan ka hadalo waa waxyaalo aan dardareemayno oo badbadan ma wada rabo hadda magacooda inaan ku wada dhawaaqo laakiin waxaan dareemaynaa wixii la yidhaah galmudug ha laga qabtaba xeraale inaan afku karin baad moodaa cid sheegaysa marka horeba aysan jirin markii laysqabsadana waa laydin iloobay markay ugu fiican tahay jawaabtu ay noqoto waxaan leenahay xeraale meel la iloobo ama la garan waayo ama deegaanka ama dadka degan ma ahan waxaan leenahay dowladda galmudug iyo dowladda federaalka iyo hay-adaha barnaamijka ku shaqada leh intaba ha nalaga daayo haddii la rabo galmudug inaan ka mid ahaano ha nalaga daayo waa laydin iloobay waa laydin iloobay qofka mar waa la iloobi karaa qof la iloobana ma noola way dhici kartaa waxaan leenahay ma aqbalayno
إن أنقل مدقنا كم إذا هانه ولا ولا يدين إلا أنا كتيره وحيالا بدن بندر دريمينا مدحويناها قل مدق مدان أحمد عبد كاري وحن قعد صناينا خاصة أنا سجى شو هذا ودولة دي فدرال كان ناقص فيها نجح حاجة شغلة أصو إنه أقومه هذا يدعو إذا أصلا كوي هذا هنا ما دام أصو فدرال كي حسوا دولة جوالات كحكومة فدرال كنا أصلا كله حريرة جوال كان وحن لا أنا هاي وكل العرينا هنا أقدر كلنا هو اللي يدين إلوا ما أقبلينه كأنا مدة هان ما إنه قال مدقول اللي يدين إلوا وحن ربنا مركل اللي يراهدو deegaan ahaan deegaan weyn baanahay beelaha galmudug degana beesha ugu fac weyn baanahay inta marka la isku daro ma aqbalayna maalin walba waa la idin ilowey jacayl baan idin la ilowey ma aqbalayna ana laga daayo wabillahi tawfiq haqiiqdi waa la hadlay hadalkuna in la badi hada waxba gooniyo ma soo siyaadinayo waxaan leenahay oo ku cilcelinayna oo baaq dheer ugu gudbinayna oo u sheegayna cid kasta oo qoseyso oo ugu horeeyso madaxweynaha ee cusub oo maamulka galmudug waxaan leenahay degmadan arona waxa anagu ma garanayo runtii ka faquuqay deegaamada la midka ah waxa weeye cid kasta mashruucda caynkaas waa loo ogolaaday ilaa degmadan moogiye degmadan marka ma garanayo waxay ka galabsatay cid kasta oo maamulada soo marta ama hoggaanka qabato waxay ka galsatay gooniye ma garanayo waxaan leeyahay meesha la yiraahdo degmada xaraale hore uma soo marin wax macaarada oo ka bilowdo ama federaal ha macaarado ama ha macaarado waxa la yiraahdo maamul kaleeto oo maamul goboleed ha macaarado dadka jooga weligay ma arag ayo wax macaaradaya taasna waxay macnaheedu tahay inay dad xalaalnimo iyo xornimo doonaya ay diihin nabad iyo wacnaan iyo wanaagna lagu wada noolaado saas daraaddeed anagu waxaanaan mar dambe aanaan maxaahatay ana u adkaysanaynin oo aanaan mar dambe yeelaynin in wax annaga gooni ah nalagu faquuqo ama wax anagu aan mudannahay oon xaq u leenahay nala duudsiiyo mar dambe anagu ma adkaysan doono insha allahu tacaala waxaan leenahay cod dheer iyo cod gaabanba waan ugu sheegaynaa maamulka وأنا آمن سنة هاي إن سلسة أقول دك دك بدل نوقف جواب دونان أنا كل أي واحد ويا هذا الكيغو أنت أس أنا أقول حقيقة دي قرب تشوك تكسو جدا ماشي اللي يراه حرة على أنا أقول مثلية هذا أنا ما ركتها ماشي اللي يراه حرة على أن قصو أنا هاي حقيقة دي مركان أرك أرهما هكشر حرة على ودعامة ده لا متكا أن كشرينين أما دعموين كا أما معمول كا قل مدق ووح وح ويا أدي يا الله رحمة marka waxaan leenahay maamulkeena waxaan doonaynaa inay u noo dhaga fududaadaan waxa anagu aan doonayno ama aan codsanayno amanna kululeeyo oo anaga aan markan dareemkeena ugu wajahan yahayna ay sidaas ugu degdeg badan oo uga soo jawaabaan asalaamu calaykum wa raxmatullaahi ta'aala wa barakaatu allahumma salli ala sayidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim dhammaan degmada xiraale maamulka degmada xiraale iyo dhammaan odayaasha dhaqanka iyo aqoonyahanka waan salaamayaa bacd alsalaam maadaama aan ku cusubahay hadda degmada oo aan xagga caasimada ka imid waxaan aada ula yaabanahay oo aan aada ula yaabanahay dadka degmada xiraale ku nool waa dadka mujtamaca soomaaliyeed dhan walba oo lagu qadariyo ugu mudan haddana ku caanbaxay dowlad jacaylka ha xumaato hase samaatee ayagoo sidaa u jecel dowladdooda iyo dalkooda iyo deegaankooda in lagu dulmiyaahu waa arrin aan marna aan ku habboonayn bini'aadamnimada marka waxaan codsanaynaa caddaynaynaana in aanu bulsho weynta soomaaliyeed xaqa u leh in ay aayahooda ka taliyaan inay helaan kula deegaan degmada xiraale ay mudan tahay xaqna u leedahay ay uguna mudan tahay weliba degmooyinka sababtoo ah waxaa jooga dad dowladda jecel dad ay ka muuqato in ay dowladnimada jecel yihiin cadaaladda jecel yihiin kala dambeynta jecel yihiin waxaan codsanaynaa marka madaxweynaha galmudug mudane axmed kaari qoorqoor in uu arrintaas uusan ku fashilmin ee uu ku soo caanbaxo
وقلاده كلها ديجانك دقمة حرالة مديد دونه ما كأقبل دونه من ما قادن دونه إن قدرنا الله صوفيريو وحنا أتصنعنا إن مناسب قفل بق مناسب كيسا قنصدو مدحوينها إيو قلها بارلمانكا إن تبا قلها ديجانك حرالة وإن يدقبوينك كلا أولاسنا إن شاء الله وحنا رجينينا إن أي ترضى يضع عبشي يضع بقادن دونان أدبا أمها ستين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.